arintaas waxay u keenin kartaa Soomaaliland in ama Mareykanka wax ku cadaa inuu si dadban u aqoonsaday Soomaaliland oo yiri member of states and Somaliland kala saaray maamul goboleedadii Soomaaliland oo muxuu aynaga si gaar ah inoo muxuu ay magaceenu xusay xildhibaan Mubaarak xal dheere oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland oo qayb ka mid ah warfidiyanka kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay xeer dhawaan ay ansixiyay dalka Mareykanka kaasi oo qodob ka mid ah ay tilmaamayeen wada shaqaynta dalka Mareykanka iyo Soomaaliland waxaana xusay xildhibaanku in xeerkani muhiimad weyn u leeyahay Soomaaliland alxamdulillaah rabbil caalamiin saaka waxaan rabaa inaan muxuu ahaay wax yar ka idhaahdo oo bishada uga iftiimiyo xeerki dhawaan oo ansixiyay madaxweynaha Mareykanka ku saabsanaa qaabka ay Soomaaliland iyo Mareykanku wada shaqaynayaan oo qodobo ka mid ah lagu soo daray xeerka waxa ku caddaa muxuu ahaayey sidii in assessment ama report laga keeno deeqaha Soomaaliland ay ka hesho Soomaaliya loo soo raaciyo qaybta ay ka hesho cadadkeeda in la keeno muxuu ahaayey ilaa bisha September ee sanadkan sanadka soo socda 2023 in report assessment la keeno assessmentkaasoo muxuu ahaayey ku saabsan sidoo kale inay shaqaalaha Mareykanku tegi karaan wadanka Soomaaliland oo uu nabad yahay inay ku soo cadeeyaan marka guddiyada arrimaha dibadda ee labada aqal sanadka iyo muxuu House of Representatives Foreign Relationsiska iyo muxuu ahaayey Foreign Affairska committee-ga ayuu muxuu ahaayey amray madaxweynuhu xeerku cadeynaya inay muxuu ahaayey iyagoo la kaashanaya wasiirka difaaca in qiimeynta la soo sameeyo sidoo kale qiimeyntaasi waxa ka dhalanaya in capacity building ama muxuu ahaayey tababar loo sameeyo security forces ama ciidamada Soomaaliland ee amniga loo sameeyo dhinaca amniga la iska kaashado heshiiskaasi waa inaga ogeyno muxuu ahaayey hordhac buu ahaa mareyka kuwa u yimaadeen reportka berberay base baa la siinayay basekaasaanay muxuu ahaayey arrintiisii hore xogtii uga soo saareen ayuun baana la dhammaystiray marka arrintaasi waxay u keeni kartaa Soomaaliland ama Mareykanku wax ku cadaa inuu si dadban u aqoonsaday Soomaaliland oo yiri member of states and Soomaaliland kala saaray maamul goboleedadii Soomaaliland oo muxuu aynaga si gaar ah inoo muxuu ay magaceenu xusay marka waa iska aqoonsi dadban sidoo kale waxay cadeynaysaa ay u keeni kartaa in kaalmadii Soomaaliya loo soo raacin jiray si toosay USAID-ka loo soo mariyo muxuu ahaa hay'adda US States International Development oo USAID loo yaqaano in iyadana loo soo mariyo maxay waxay mucaamuleen taas waxay noo keeni kartaa ayo kale in foreign investment maadaama Mareykankiiba uu Soomaaliland yimi wadamo badanna amnigana uu hagaagsanaaday in muxuu ahaa foreign investment badan la sameeyo wadamo badani ay noo yimaadaan iyo Mareykankuba dad maalgashi sameynaya dabadeed oo muxuu ahaa taasina inoo horseedi kartaa sidoo kale xagga security-ga oo imikana la inagu majeerin jiray amni kaasna way sii xoojin kartaa oo muxuu ahaa dhinaca amaanka marka ciidamada la toobaro technology-gi iyo qaabkii security-gi loo yeelanayo waxa naga barana in muxuu ahaa taasina ay sii xoojiso iskaashigii muxuu ahaa xagga difaaca Mareykanka iyo Soomaaliland inahaas uu ku eeg yahay muxuu ahaa shirkeena jiraayd xukuumadda ay u taalaa imika hadda waqtigeedii oo ku haysa gacanta inay soo dayayso qaabkii loo wada shaqeynayay iyo heshiiskii muxuu ahaa ka dhaxeynayay Mareykanka iyo Soomaaliland golaha wakiiladana la soo hordhigo marka waa ka sugeynaana golaha wakiilada inay xukuumaddu dhinaceeda dee horena way wala bilowday warar hordhacabay wala bilowday muxuu ahaa discussion ba ka dhaxeeyay isagoo dhameystiran oo finalana waa la rajeynayaa in muxuu ahaa golaha la keeno waa maxamed axmed cabdullaahi maxamed xudeyfi wararka laanta afka soomaaliga telefishinka CBA واو اصبر كيسو في عايز احيانا ما تكيش سمع ما شاء الله صح معاك كش بسيط واحد كش بتحيل مفرم طبان دولار بات كش بنكرتها شن بات كش بنكرتها شن يتون بات كش بنكرتها لبات هم بات كش بنكرتها